ergega gaarka ah ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Iswaan ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubaland. Waabari Aadan Waabari ayaa warkanka soo diray Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Mudane Ahmed Maxamed Islam ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer caalami ah oo uu hoggaaminayo wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Mr. James Swan. Waxa kale oo wafdigan ka mid ahaa wakiilada midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas iyo safiirka Talyaaniga. Mas'uuliyiintan ayaa yeeshay kulamo miro dhal ah iyadoona sidoo kale hab maqal iyo muqaal ah ay kaga qayb galeen safiirka Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Yamamoto iyo wakiilka midowga Afrika Danjire Francisco. Kulamadan ayaa diirada lagu saaray xaaladii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Waa bari aadan waa bari Soomaali Cable magaalada Kismaayo. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.